warbaahintu dambi ma aha mudaharaadkana xaq bay u leeyihiin inay tabiyaan mana jiro sharci diidaya hadday tahay dastuurka hadday tahay xeerka saxaafadda hadday tahay qaanuunka caalamiga ah waxaan leeyahay Soomaaliland sidan haddii warbaahinta iyo xukuumadda maanta jirta ay isku baacsadaan caalamkuna wiina la socdaa oo dee wiina daawanaya maanta dunidu waxay noqotay global oo indhaha laynagu hayaa ciidamada ammaanka waxaan u sheegaynaa in falka ay xamse ku xireen inaanu dastuurka Soomaaliland u diideen inuu mudaharaad duubo wariyasha ka hawlgala caasimadda Hargeysa ayaa kulan ay yeesheen maanta waxay ku cambaareeyeen xadhiga xukuumadda kula kacday wariye Xamse Geelo oo ka mid ah wariyasha ka hawlgala magaalada Hargeysa oo lagu xoreeyay dhacdadii mudaharaadka ee toddobaadkii hore ka dhacday magaalada Hargeysa kaasoo isugu soo baxeen taageerayaasha xisbiyada mucaaradka Soomaaliland maanta warbaahintu kulanka halkan ay ku yeelatay qaybaha kala duwan ee warbaahinta ee madaxa bannaan ee ka hawlgala Soomaaliland marka koowaad waxaan ku cambaareynaynaa xariga wariye Xamse Geelle oo maalintii shanaad ku xidhan xabsiyada magaalooyinka Hargeysa iyo Mandheera Xamse waxa uu ka mid ahaa wariyashii waajibaadkooda shaqo gudanayay ee taminayay mudaharaadkii ka dhacay magaalada maalintii Khamiistii ee toddobaadkii hore warbaahintu dambi ma aha mudaharaadkana xaq bay u leeyihiin inay tabiyaan mana jiro sharci diidaya hadday tahay dastuurka hadday tahay xeerka saxaafadda hadday tahay qaanuunka caalamiga ah saaxiibadayada kale ee xidhan ay ka mid yihiin Maxamed Cabdi Eleg iyo Cabdi Jibaar Maxamed iyagana waxaanu dawladda ugu baaqaynaa in xorriyadooda ay u soo celiso marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba wariyashii lagu xiray dhacdadii mudaharaadkii ka dhacay magaalada Hargeysa maalintii Khamiistii ahayd wariyashaasi uu ka mid yahay wariye Xamse Geelle waxa uu gudanayay waajibaadkiisa shaqo isla markaasna ciidamada ammaanku ay xabsiga u taxaabeen ciidamada ammaanka waxaan u sheegaynaa in falka ay Xamse ku xireen inaanu dastuurka Soomaaliland u diideen inuu mudaharaad duubo sidoo kalena xeerka saxaafaddu aanu u diideen inuu duubo mudaharaadkaasi waxa inay mudaharaadkaasi ka mid yihiin dad dareenkooda ku soo bandhigayay dareenka ay doonayaan inay ku muujiyaan bartamaha magaalada Hargeysa waxaan xukuumadda ugu baaqaynaa inay sida ugu dhaqsaha badan leh xurriyadooda ugu soo celiso wariye Xamse Geelle iyo sidoo kale wariyasha ku xidhan magaalada Hargeysa ee uu ka mid yahay Maxamed Cabdi Eleg iyo Cabdi Jibaar iyo sidoo kale laba kameramaan oo laga kala xidhay telefishinada madaxa bannaan ee ka hawlgala magaalada Hargeysa kulankan ballaaran waxaan isugu nimid si aan uga hadalo xadhigga Xamse Geelle oo si sharci darro ah xukuumadda Soomaaliland u xidhay maalintii Khamiistii isagoo hawluhiisii shaqo wataa oo shaqadiisii caadiga ahayd wataa lagu xidhay mudaharaadkaasi kasii darana loo gudbiyey jeelka Mandheera sidoo kale waxaa lagu maqalaa ama si noola soo xidheen waalidkiisii inaan weli loo ogolaan inay cidi booqato muddada shanta cishaa sidoo kale sida sharciga Soomaaliland ama dastuurku dhigayo wax loo ogoli muwaadinka haddii la xidho in muddo 24 saacadood lagu horgeeyo maxkamad looma gudbin hay'adii sharciga ku lahaa taana aad baan uga xunnahay waxaa kaloo iyaguna kasii horreeyay wariyaal la xidhay oo xukunsanaa oo ka mid yihiin Maxamed Cabdi Sheekh Eleg iyo Cabdi Jibaar iyagana waxaan leenahay xukuumadda Soomaaliland ha soo dayso sidoo kale waxaan ku baaqaynaa in Xamse Geelle la soo daayo xukuumaddan waxaan ugu baaqaynaa inay caburinta iyo cadaadiska iyo cagajuglaynta ay ku hayso wariyaasha iyo saxaafadda Soomaaliland ay hoos u dhigto inaanu cambaareyno xadhigga soo noqnoqonaya ee sharci darrada ee warbaahinta ay xukuumaddu kula kacayso waxa ugu dambeeyay Xamse Geelle oo maalintii shanaad xidhan isagoo shaqo maalmeedkiisii ku jira oo duubaya banaanbax magaalada Hargeysa ka socday taasina ay tahay inuu shaqo maalmeedkiisii gudanayay waxaan kaloo aad u cambaareynaynaa inkastoo ay maxkamaddu xukuntay xadhigga ee lagula kacay wariyasha Cabdimaalik Mascuul Doon iyo maamulaha telefishinka Maxamed Eleg iyo sidoo kale Cabdi Jibaar waxaan madaxweynaha ugu baaqaynaa mudane madaxweyne cafis u fidi kuwa waxa kaloo ayaan daraa Cabdimaalik oo ay maxkamaddu waxba ku weyday haddana xukun baadila lagula kacay madaxweyne sharciga lagu soo laabto warbaahintu maaha cadowga Soomaaliland ee waa iibgeeyaha Soomaaliland waxaanay iibgeeyaan qarnimada jamhuuriyadda Soomaaliland aad uga murugaysanahay runtii dhibaato weyn oo xorriyatul qowlka ka hor imanaysa nagu ah oo aan goobtan iskugu nimi inaanu si kulul iyo si xunba u cambaarayno oo aanu aad uga soo horjeedno xadhigga warbaahinta Soomaaliland ee soo noqnoqonaya maalintii shanaad waxaa si sharci darro ah magaalada xabsiyada Hargeysa iyo sidoo kale Mandheera ugu xidhan
وريه حمسة جيله سوور قاضي الكله الله حري أيق عمرك هسي واجبات كذا شقة الجدنية وشرع درة وعدالة درة ومسؤولية درة إن حكومة دي أيده إلى الله هيد تصدر كه يصدق كلا شرعها أي أيده كتمته أيده عمرك هسي نقطه تبربرسه توقع الرئيس كهر تماده شرعية حرية القول كي هدي حكومة إنه عقله كتره هس حرية ده هوسو عليه مس وحورياش أكو حيران حبسية دا وجوهر ياه مركز حمسك اللي حكون الآن مدشن على شن عشاء مدير له جي يضن محكمة حلالين يضن محكمة لهور جينين محمد عبد الشيخ إلك عبد الشبار محمد يا عبد مالك الشيخ مصعل دون دماد تود بين تاسبة وحن وآمن سنة هي وربهن تسمال لأن إن تذكر ورياش أكو حريهين شرع درة عدالة درة حق حق درة أرنتي لو بهي هي إن حكومة حرية دو سعودي حمسين الله حرا وشرع الدرة وحانو لين هي قطب كاسيلا بيسو دونات حرف كيسة سدحد وشيقيا صحافة دا لما عبورن كرو وحك استقو مدح بناني دو دو دي دا يا وشرع الدرة لما هو رستاقي كرو قف شقدي سو ما لها وطين الله حرا وشرع الدرة قف آن المحكبة لكينين بوليس قبان dagax tuurin in la iska qabto oo qofkii madheere la geeyo waa sharci darro sharciiga xukuumadda waxaan ugu baaqnaa inay sharciiga ku soo laabato maanta wuxuu xireen shan cusub qof kamida oo la kulmay ma jiro qodobka 27aad ee dastuurka dalka waxa uu sheegayaa in qof kasto oo muwaadin xurriyadiisa laga qaada sida ugu dhaqsaha badan leh inuu la kulmo qaraabadiisa qareenkiisa iyo qof kasto oo qofkaasi codsado waka warbaahinti masuulkiisa waka qof kaliye oo la kulmay ma jiro waa sharci darro waxaan ugu baaqnaa cid kasto oo saxaafada abuurinaysa inay joojiso sharciiga aynu dhiganay waa in lagu dhaqmaa wariye xamse geelo ka tirsan telefishinka saab waxa uu ka warramayay dhacdooyinka kamida dhacdooyinka caadiga ee warbaahinta u banaan inay tabiyaan oo ah mudaharaad magaalada ka dhacay waxaan aragnaa in xukuumadan maanta jirta ay tahay xukuumadii mar kaliya 17 saxafi xabsiga u taxawday taariikhda idin galeysa waxa digataan Soomaaliland taariikhdeedu waa wax isqoraya madaxweyne walba wuxuu sameeyaa waa wax isqoraya waxaan leenahay taariikhda hayska madoobeenina saxafada Soomaaliland ha ka dhignina 5 sano ha ka dhignina mid xabsiyada ay u hoydaan waa wax biritoola idin ka hor iman doona oo buugaagtiin idin ku yaala waa in si degdeg ah xurriyadooda lagu soo celiyaa saxafiyiinta xiran oo kamid yahay Xamse oo loo diiday guud ahaan ba in lala kulmo sidoo kale madheerana la geeyay oo ah meesha dadka 10 sano iyo 20 sano lagu xukuma la geeyo sidoo kale Maxamed Ilig iyo Cabdi Jibaarna xukunaa ku dhacay waxa la leenay madaxweyne Cafi Suufidi oo soo da iyadoo aynu hore wax aynu uga xumeen xadigii loo geystay labada saxafi ee Maxamed Cabdi Sheekh Ilig iyo Cabdi Jibaar Maxamed Xuseen haddana ay soo korodhay in xarig sifo sharci darro lagu xiro wariye Xamse Geelle oo kamida warbaahinta ka hawlgasha magaalada Hargeysa Xamse Geelle xarigiisu waxa uu sababsaday in isaga oo ku hawl jira hawliisa shaqo ee u xilsaarna inay xabsiga uu ku mutaysto taasina waa dareen murugo xambaarsan warbaahinta Soomaaliland ka hawlgasha xukuumadba xukuumada ka dambeysay iyadoo ka filanaysa in ay soo yaraato xadiga warbaahinta lagu la dhaqmayo ayaa hadana waxaad arkaysaa inay marba marka ka sii dambeysay kordhayso xukuumadda Soomaaliland waxaan u sheegaynaa in warbaahintu aanay ahayn dambiilayaal balse ay yihiin tabiyaasha dareenka shacabka qayb ka mid ah warbaahinta madax bannaan maanta waxay halkan isugu keenay dareenka wariyaha hore oo dhamaay ka hadleen oo ah sidaan ugu xunahay xadiga sharci darrada ah ee loo geystay saaxiibkayo Xamse Geelle Maxamuud oo TV-ga saab ka tirsanaa isagoo aan faldambiyeed gacanta kula jirin lagu qabtay magaalada Hargeysa waqti uu wartabinayay xukuumadda hadii uu mudaharaadku dambi yahay ama in la tabiyo oo laga shaqeeyo ay dambi tahay dastuurka dibha loogu noqdo oo qodobadan lagu tumanayo laga saaro waxaan moodaa imaka qaabka xukuumadu u dhaqmayso inay tahay hadba cidii gudaha ku jirta ee xukuumadda joogta la shaqeynaysa in cidda dabada ka joogta
cadaw looga dhigayo saxaafada madaxa banaan cadaw ayay ku tahay sida u muuqata xukuumada dadka ama mucaaradka ama aan xilalka hayn ama aan xidhiirka la lahayn ayaguna waxay u muuqdaan qaar cadaw ku ah xukuumada hadii la isla cadawsado oo sidaan ku sii socdaan oo waxa inoo qoran lagu socon waayo waxaan u maleynayaa inaanay jiritaanka Soomaaliland cagaada ku sii tagnaan doonin mar labaad iyo mar saddexaad iyo marar kale oo badan baan ku xunnahay xariga sharci darrada ah ee weliba muddo 5 sano ay 5 cisha ah uu xamse ku xidhan yahay jeelasha Madheera iyo Hargeysa Madheera ayaa loo gudbiyay xamse isagaan maxkamad la geeyin isagaan aan meel kale la geeyin waan ku xunnahay waxaanu kala ku xunnahay sida wariyaha horeba sheegeen saxafiyintii hore xidhnaa Maxamed Cabdi Sheekh Ilig Cabdi Jibaar Maxamed Xuseen Cabdi Malik Sheikh Muuse Cabdoona la iska indha tiri karin oo maxkamaddu tiri dambi lagu ma hayo hadana marmarsiyo kale loo sii hayo aad baan uga xunahay xariga saxafada ee soo noqnoqda ee waliba aan jidkii saxda ahaa loo mar dareenka la wadaagno in warbaahinta kala duwan ee ku xidhan jeelasha uu ka mid yahay Xamse Maxamuud Geele oo ka hawlgeli jiray telefishinka Saab in saaxiibka waxa ka xunahay in xabsiga uu ku jiro iyo waliba sida sharci darrada ah ee loo xiray isagoo gudinaya hawl maalmeedkiisa shaqo in xukuumadda talada haysa waxaan ka codsanaynaa in ay Xamse u soo celiso xurriyadiisi in waayo qofku markuu shaqadiisa gudinayo umaanan arkin runtii in wax sharci darro ah uu qabanayay waajib ayuu gudinayay waxyaabo dhacda oo dhacay ayuu soo baahinayay marka waxaan leenahay xukuumadda ha ka soo laabato xadhiga degdeg ah ay kula kacday Xamse Geele sidoo kale waa ka xunahay in wariyaha kale iyagu xabsiyada ku jira uu ka mid yahay wakiilaha MM Maxamed Cabdi Sheekh Ilig iyo waliba Cabdi Jibaar iyo sidoo kale sawir qaadayaasha la sheegay ay ka mid tahayeen sawir qaadayaasha Hong Kong TV waxa leeyahay dhammaan bawriyaashaasi xidhan xurriyadoodii hal soo celiyo halkani ay ku yeesheen qayb ka mid ah warbaahinta madaxa banaan ee ka hawlgashay magaalada Hargeysa waxaa kulan daaranaa xariga wariyaha Xamse Geele oo maalintii shanaad ku jira mid ka mid ah xabsiyada ku yaala Hargeysa iyo waliba sidoo kale Mandheera waxaanu baaq u diraynaa xukuumadda iyo waliba sidoo kale cid kasto ay qusayso xariga lagu la kacay wariyaha Xamse Geele oo laga qabtay isagoo gudanaya mid ka mid ah hawl maalmeedkiisa shaqo dabcan mudaharaadku de wuxuu ka mid yahay hawl maalmeedka shaqo ee maalinlaha haddii uu yimaadana dabcan warbaahinta uma aragno ama sema jiro xeer sheegaya inaan la duubi karin isla markaana aan la tabin karin waxaanu baaq dheer aanu ku diraynaa cid kasto ay qusayso oo xukuumaddu ugu horeyso in xariga lagu la kacay wariyaha Xamse Geele in la soo daayo sida ugu dhaqsaha badan leh wariyaha Xamse Geele ayaan maanta aad uga tiraahaysanahay iduu wariyaal hore xukun nagaga dhacay oo saddex ka mid ah maanta jeelka weyn ku jiraan oo xukun uu ku dhacay isla markaana ay xukumeen yihiin oo aan cafis iyagana u dalbayno wax laga dabageeyay wariyaha Xamse Geele oo isagoo xukun ku dhicin Mandheera loo gudbiyay muddo 5 cisha ku jira ilaa imikana aan wax ka soo baxayaan jirin waxaan leeyahay Soomaaliland sidan hadii warbaahinta iyo xukuumadda maanta jirta ay isku baacsadaan caalamkuna wiina la socdaa oo de wiina daawanaya maanta dunidu waxay noqotay global oo indhaha laynagu hayaa xurriyadii iyo warbaahintii madaxa banaaneed ee aynu 30 sano sheegaynaa in hadii maanta ay saa tahay waxaan maleynayaa inaan wax rajaynayno soo soconin dalkan hadii xeerarka lagu dhaqmi waayo isla markaana de qaarna shaqeeyaan qaarna maqal loo baahay dhulka la iska dhigo qaarna lagu dhaqmo de Soomaaliland inaan waxba ka jireen maanu maleynayaa inuu caalamka iyo muddadinta laga inuu iska saarinayno ay been ahayd waxaan dadka u sheegaynay waxaan codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba in wariyaha Xamse Geele xurriyadiisa loo soo celiyo waxay wariyaasha halkan isugu yimiday ay ka cambaareynayaan wariyaha Xamse Geele oo maalintii shanaad sharci darro ku xidhan jeelka Mandheera waxaanan ka codsanaynaa in xurriyadiisii loo soo celiyo sidoo kale iyagana wariyaal kale oo xukunka ku dhacay Maxamed Sheekh Maxamed Ilig iyo sidoo kale Cabdi Malik Muuse Cabdoon iyo Cabdi Jibaarna waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha inuu cafis u fidiyo Xamse Xayid wararka lantaafka Soomaaliga CBA TV Hargeysa.